Khadiija Maxamed Madar oo ah hooyo danyar ah ayaa waxa roobabkii shalay ka da'ay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo aad u weynaa uu saameyn ballaaran ku yeeshay hooyadani oo danyar ah. Daadadkii ka dhashay roobkaasi ayaa waxa uu gudaha u galay aqalkani aqal Soomaaliga ah oo hooyadani iyo ubadkeeda hoy u ahaa. Daadkaasi ayaa waxa uu gebi ahaanba la tagay cuntadii iyo agabkii kale ee u dhex yaalay hooyadani gurigeeda kaasi oo ay maanta ka tahay faramadhan iyadoo marka horeba hooyadani hore u ahayd danyar waxayna shacbiga Soomaaliyeed ka codsatay in la soo caawiyo iyadoo ka hadlayso sidii ay wax u soo gaadheen hooyadani ayaa waxa daladeedii kamid ahaa waad aragtaan walaalay sidoo wax u dhaceen nimco Ilaahay baa dhacday Soomaaliya dhan waa la arkay say u dhaceen maanta boolkii araawiga qaday caruurtii wixii alaabtii wiiga wada qaaday wax maanta halka dadkii un baa iifayo oo maanta malahin dadkii un baa iifayo oo wax maanta nabad iyo caano alxamdulillah intaasaan abaal ku qaba wallahi salaagin wax meesha ii yaala male meesha dadka ugu qaaday aanu malihi dad islaam iska leh wallahi dhibaato badan way soo gaadhay danyarta magaalada baan nahay ee jagana iibsan kari waayay marka waxa weeyaan wixii Ilaahay wax ku uumay maanta waxaan u baahanahay maanta caawimo badan oo aan maanta halka ayaan u baahanahay dadka iga dhex qaada oo maxay hay'ada ii gurmada ayaan u baahanahay alxamdulillah hadduu qof iga dilina abaal baan ku qabaa wallahi shan abaal baan ku qabaa